xafladdan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay hotel daal ee magaalada Burco ayaa ahayd mid bulshada magaalada Burco ay ku soo dhaweynayeen aqoonyahan xasan cumar xasan ogaal oo u sharaxan golaha baarlamaanka somaliland ee gobolka saaxil waxaana munaasabadaasi ka hadlay odayaal haween iyo dhalinyaro waxayna sheegeen inay taageersan yihiin musharax xasan ogaal waxaana yidhaahdeen xasan waxaan leenahay runtii ka Burco ahaan iyo ka deganaan baadiyad baan runtii ku soo dhaweynaynaa xasan wuxuu war badan u hayaa ama taariikh badan oo somaliland u hayaa marka sidaa darteed odayaashii doortay ee keenay ee hankiisa ku rumeeyey odayaasha marka hore waynu duceynaynaa anigu laga bilaabo maanta xasan waxaan u ballan qaadayaa mar walba u baahda inaan la shaqayn doono garabkiisana ahaan doono toddobada cisha ugu dambeysa muxuu ahaa marka la codeynayna aan si gaara ula shaqayn doono halkan waxaynu isugu nimi madashan caawa inaynu ku soo dhaweyno musharaxa da'da yar leh xasan cumar xasan inaynu u doorano golaha baarlamaanka isaga oo hamigiisaba siiyey inuu isu soo sharaxo golaha baarlamaanka dee qolo waliba tartankay ku jirtaa reer waliba dhinac buu ka difaacanayaa gobolkiisa waa inay idin berbero barbar dhigtaan baan idin leeyahay soo maydaan garan waxaan idin leeyahay haddii ilaahay yidhaahdo waa in qof waliba kaarkiisii kii uu ka lumayna uu soo samaystaa dee marka dambe la gelayo galaa kii markii hore haystayna uu sidiisii u qaataa waa inaynu isdardar gelinaa waa inaynu dee aynaan dee barbarkay ka baxdaa waaba kala qaadan inaan kala harin waxaan heegan u nahay inaanu doorano dhammaanteen xasan ogaal xasan cumar xasan halka waxaynu isugu nimi doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka ay nagu soo dhowyihiin qof kasta oo ka mid a waxa waajiba in la doorto iyo in wax doorto furashaxeenni baa fadhiya hort waxa weeyaan golaha baarlamaanka sanduuqeennu waa berberaan waxaa laga dooranayaa berberaan Burco ma yaallo waxay nagu waajiba qof kasta oo ka mid a dadkeenna halka fadhiya iyo kuwa kale suuqa jooga ee aan caawa fursad soo helin ama aan soo helin inay yimaadaan mid waliba codbixintii ay nagu soo dhow awgeed inuu kaarka qaato waxaynu halkan isugu nimi inanka xildhibaanka ee xasan inaynu doorano ma idinla tahay inankaa waynu dooranaynaa reer Burco haddaynu nahay waa la tartamayaa gobol gobol baa loo tartamayaa qoloqolaa loo tartamayaa qoys qoys baa loo tartamayaa waxaan idiin sheegayaa yaa laynaga badin sidaa iminka loo yimi ha loo codeeyo oo ha loogu diyaar garoobo oo ha loo bareedho mid meel loo joogiyo mid meel fog joogaba dee meeshii doorashaa la gelayaa kaar baa la qaadanayaa waa lagu codeynayaa haddii la waayo xisbis kastaba waxa wax laga iska celinaya waa kaar weeye dad baa jiray aan hubba u qaadanin kii yara hadduu qaadanayaan gaadhin hadda qaangaar noqday kii marka aan qaadanina waa inuu iminka qaataa ee ka maqnaa gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xasan cumar xasan ogaal waxaana u mahadnaqay bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi isagoona sidoo kalena la dardaarmay dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo u sheegay inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana qaataan kaadhka codbixinta somaliland gobolka tagdheer khaasatan caasimadda gobolka ee Burco xafladdan bilicsan ee qurxoon ay igu soo dhaweeyeen ee ay garteen inay igu maamuusaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aynula soconno bulshada somaliland degan ee gobolada degan doorashada waqtiga doorashada waxay samaysaa guurguur bay samaysaa guurguurka ay samayso waxaad arkaysaa murashax gobolka togdheer ka tirsan oo gobolka maroodi jeex looga imanayo waxaad arkaysaa mid saaxil ka tirsan oo maxaa laa gobolka togdheer looga tegayo taasun baan aniguna ka mid ahay anigoo murashax ee golaha wakiilada ee gobolka saaxila ayaa codkii laygu dooranayay qayb ka midii halkan taalla marka taasun baa cudfigaa somaliland ee jira iyubaa sidaa keenay in maaragtay aniguna aan maanta aan igu soo dhaweysaan inaan gobolka togdheer khaasatan magaalada Burco aan idinkaga soo qayb galay xafladan ii hore waxaa jiri jiray in dee qof ay dadku bilaa diiwaangelin ku geli jireen laakiin iminka waa hal nin iyo hal cod diiwaangelinta la sameeyey waa la furayaa haddii la yidhaahdo waxaa loo furayaa qaybo kala duwan marka koowaad afar cishaa la furayaa afartaa cisho waxaa fursad la siin doonaa hadduu ilaahay nafti noo daayo dadka qaan gaadhay iyo dadkii aan waqtigii hore
fursad u helin in ay isdiiwaangeliyaan. Waqtigaas waa waqti kooban, maadaama kooban tahay, maadaama oo ay doorashooyinkana ay doorashooyin isku sidkan ama isbarkan ay yihiin oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo marka tir ahaan loo eego dadka la dooranaya ama dadka maaragtay murashaxiinta ay aad u badan yihiin, waqtigu aad u kooban yahay. Isla mar ahaantaana deegaamada qaar ka mid a haata laga guuray oo ay abaari ka jirto sida gobolka Tagdheer oo kale, waxaan insha allah idin soo jeedinayaa in aad ka faa'iidaysataan. Musharax Xasan Ogaal ayaa maalintii shalay lagu soo dhaweeyey degmada Harasheekh ee gobolka Daad Mareed. Maxamed Siciid Gaxnuug, Telefishinka Caalamiga ee Badacas, Burco.